doorasho madaxweyne xilligan in la galo noocan ma aniga ahaan kuma qanacsan xaqiiqatan markaan ka hadalno waayo dad baa dhimanaya duruufi ay u dhimanaya dad baa waxay la yihiin koobka biyaha ay cabaan oon daraadiis u dhimanaya dad baa gaajo cunno darteed u dhimanaya codka hal cod baan leeyahay codkaygan ilaahay uu ilaahayna aan ka rajaynaa mar walbana habeen walbana aan u tukadaa inuu waafajiyo ninkii ummaddan samata bixin lahaa dhibaatadan ragaadisay ee duruufaha ka saari lahaa inuu ilaahay inuu waafajiyo waafajinta ilaahay baa iska leh dadkii hore ee laaluushkii iyo waxyaabaha caanku ahaa inay yidhaahdaan dhallinyarada soomaaliyeed dhallinyaro yaryar baa soo gashay maskaxdooda in la doorsada laga yaabaayo lacaga ay qaataan aniga ahaan hay-ad baan u shaqaynaya lacagta meesha hadda mushaarahaanka loo qaadanayo lacag ka badan baan qaadanaya waxaan u soo bareeray waa riski riskigan aan qaatay waxay ahayd inaan ummaddayda ugu faa'iideeyo aan samato bixiyo marka waxaan rabaa inaan masajkan kaga faa'iideysto aan yidhaahdo aniga iyo dadka asaagayga ila mid a dhallinyarada diyaar uma ahan inay xilligan adag laaluush ay qaataan dhallinyarada soomaaliyeed ee hadda aan iskula soo galnay baarlamaanka da'da u dhexaysa dhallinyaranimada markii laga hadlayo markaan xisaabno dadka 35 ka yar waxay noqdeen 41 xildhibaan 41 mudane oo ka tirsan golaha shacabka inteenana waxaan isku waafaqsannahay in aynan qaadan wax laaluusha ma u malaynayo in hamiga bulshada soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed si fudud aan ku dayici doonno hamigoodii kalsoonidooda waan ilaalin doonnaa baar shacabka soomaaliyeed dal iyo dibad inta joogta waxa ay xoog saareen ay taakataakay ula socdeen doorashadan soomaaliya ka dhacaysay maalinkii ay soo bilaabatay ilaa iyo maanta marka ma u malaynaya hamigooda iyo rabitaankooda iyo dareenkooda inaan niyajab ugu bedeli doonno ruuxa ugu weyn ee waddankeena ka maqan waa ruux la yidhahdo waddaniyadda aan rabno inaan daraysiino dadkeena aan ku beerno si fitriyan inaan ugu beerno ayaan u baahannahay dhallinyarada soomaaliyeed annagoo kaashanayn waan ognahay haddii aan iskaashanno in waxyaabo badan ay inoo suurtageli doonaan